calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabti ah khudbad xasaasi ah noo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo dacwad xasaasi ah laga gudbiyay gal dacwadeed ka dhan ah farmaajo iyo ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya oo la gudbiyay iyo dadkii u doodi lahaa ama qareenadii oo gacanta ku dhigay xilibaan hore Xasan Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la gudbiyay dacwad ka dhan ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xasuuq oo ka geystay 18kii Koonfur Galbeed waxa uu sheegay xilibaanka inay soo gabagabeeyeen dhammaan eedeymihii ku saabsanaa doorashada Koonfur Galbeed ee 2018kii oo dad shacab ahay ay ku dhinteen iyadoo la xiray Muqtar Roobow oo ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka farmaajii ciidamada Itoobiyaan ayaa xasuuq ba'an halkaas ka geystay si uu halkaas lafta gareen u saaro hase ahaatee dacwadaasi oo cadeymaheeda wadata ayaa la gudbiyay sidoo kale waxa uu sheegay in qareenada ay ka gudoomeen gal dacwadeed loo haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya ay hoos yimaada AMISOM kuwaasi oo Itoobiyaan ahay waxa uu yiri alla mahadii xog ururin dheer kadib waxa soo gabagaboobay dhammaan eedeymihii ku saabsanaa weerarkii Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday 2018kii qareenadii waa naga gudoomeen gal dacwadeed loo haysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sektar 3 AMISOM kuwaasi oo xasuuq ba'an ka geystay una geystay 15 shacab ah oo dibadbax ka dhigay fagaaraha doorashada taasi oo ku soo baxay lafta gareen ayuu yiri xilibaanka 15 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay doorashada maamulkaasi iyadoo tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen waxaana arintaasi si weyn dawladda ugu dhaleeceeyay wakiilada qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom oo markii dambe dawladda federaalka Soomaaliya ay dalka ka ciirisay ninkaasna marqaati weyn ayuu yahay xilibaan Xasan ma uusan sheegin halka uu dacwada u gudbiyay iyo xilli ay bilaabanayso balse waxa marqaati ma doonta ahi in eedeemo waaweyn lagu hayo farmaajo oo sidaan oo kale galmudug doorasho qoor ku laayay askar ahlu sunna ahi isla markaasina dhammaan hadii lagu eedeeyo lagu qaadi karo maadaama iminka uu xil haynin oo xilkii ka dhamaaday madaxweynihi hore ee dalkaasi Mareykanka oo ka awood badnaa ayaa iminka markii labaad maxkamad la soo saaraya farmaajo oo daciif isla markaasina wax badan xasuuqay miyaa loo daahayaa farmaajo tiirka dacwadda ayuu saaran yahay xasuuq ba'an iyo cadeyn badan ayaa loo hayaa raggaasi ayaa iminka ku dhiiraday dhinaca kale qodobada ugu adag ee horyaala shirka maanta Afisyoni ka furmaya farmaajo iyo dani oo si weyn isku wajahaya waxaa maanta markii ugu horeysay shirka foolka fool ahi isugu imaanaya madaxweynaha xilka sii haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo Jubbaland Axmed Madoobe shirkan oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo ay goobjoog ka yihiin wakiilo ka socda ayaa ka dhacaya xarunta Afisyoni ee magaalada Muqdisho waxaana amniga sugaya ciidamada AMISOM iyadoo mas-uul kasta uu wadan doono ilaalada gaarka u ahay shirkani oo lagu sheegay inuu hordhac u yahay shirka weyn ee la isku khilaafay ayaa la ogolaysiiyey labada dhinac waxaana ka qaybgalaya madaxweynayaasha maamul goboleedada ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasii wax bilaa darajo ah ku tagaya qodobada ugu waaweyn oo la isku haysta ayaa waxaa ka mid ah miiska saaran cidda gudoomineysa shirka wadatashiga weyn ee soo socda cidda ka qaybgalaysa shirkaasi waxaana ay ku doodayaan maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland Cabdi Xaanshi iyo midowga musharaxiinta inay ka soo qaybgalaan qoraalka xilliga kala guurka ahi oo laga rabo farmaajo inuu qoro shirkaasi ka hor uuna saxiixo amniga doorashada dammaanad qaadka fulinta heshiiska doorashada iyo dhacdooyinkii 19kii Febraayo qodobadaasi ayaa subaxani miiska saaran farmaajo miiska ayuu ku qalan yahay hadii uu diido oo uu ka soo dhaqaaqo beesha caalamka oo halkaasi goobjoog u ah waxay si sax u xaqiijinaysaa farmaajo inuu dulmilow yahay isla markaasina uu diidan yahay in ay doorasho dalka ka dhacdo qaar ka mid ah qodobadaasi waxaa dib loogu dhigi karaa shirka weyn marka la isku waafaqo laakiin waxaa meesha ka baxay is-aaminkii madaxda Soomaalida iyadoo farmaajo loo arko nin doonaya inuu qabto doorasho uu isugu isku diyaarsaday isla markaasina boob ah oo kaliya isku soo baxo joogitaanka wakiilada beesha caalamka ayaa shirka maanta waji cusub u yeelaysa iyo miisaan waxaana madaxda Soomaalida saaran culays weyn oo ku qasbi kara inay la yimaadaan tanaasul culus dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo shaacisay waqtiga dib loo furayo bixinta baasaboorka Soomaaliya
هيادة سعودالكي جنسيدها صوماليا يا شاعسي إن أي ديبو بلابي دونتو بحين تباسبوركو ومودة آن لبحين سبب اللي حرير عودر كعابو قساقالي طبان هيادة سعودالكي جنسيدها صوماليا يا موادنين تا صوماليات إيه كنول دالك قديه ساكوار جليسي إن مالين تا أحد آه إيه تاريخ دوكو بيغان تاي أفر تبش اللاو كوني كوي لواتن كدب لو بلابي دونو هوليه بحين تباسبوركا هيادة سعودالكي جنسيدها آيات المامتاي إن حارون كستا أو باسبوركا لغا بحيو أي قابلي دونتو كالبار تيردي هوري لوغو قابل جري كنتون برسنتي هيا دا يا سيدو كالشيكتي ان قف كستا او ايمان يا حرون تا هيا دا او مركستا سو حيرتا اف حيرشو اسلام مركاسين او الاليو نظافدا مسافدا كالفوغان شاها اه او نوكو اكادو بارتلو علاميو اما او تاغن يهي وحي سيدو كالشيكتي ان حروما هيا دا او سوغلي كرو او كليا قفك اديق اللو سمينيو اسلام مركاسين عرور توايييل كددك باهيدا غاركا قابا iyo dadka xanuunsan loo ogolaan doono tir xadidan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xilliban ku baaqay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo laga hortago isla markaasina uu damacsan yahay dalka inuu burburiyo ama uu xog ku haysto Puntland iyo Jubaland oo laba qodob kaga guuleystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaad ee farmaajo xilliban Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaan 300 milyan oo soo bandhigay laba qodob oo kala daran oo farmaajo damacsan yahay xilliban Cabdullaahi Nuur oo kamid ahay baarlamaanka golaha shacabka isla markaasina ku jiray liiska 15 ka xilliban ee laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka oo si adag kaga digay siyaasadda cusub ee la soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaad ee farmaajo xilliwaanka ayaa ku jiray maalinta arbacadii dadkii laga ciliyay banaanka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya xilliban Cabdullaahi ayaa sheegay in farmaajo uu doonayo in madaxweyne aan sharci ahayn si ahaado oo isaga la isku dhiibo ama inuu dalka burburiyo waxa uu xilliwaanka ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay farmaajo uga hortagi lahaayeen waxaana uu tilmaamay inuu himilooyin foolxun la damacsan yahay dadka Soomaaliyeed xilliwaanka ayaa yiri madaxweynihii waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qabaa shacabka Soomaaliyeed in ay laba wada daran mid uu doortaan kaliigi talis in ay isku dhiibaan aqbalaana in uu sharci darro ku xukumo isla markaasina awood uu ku haysto in uu dalka geliyo dagaal sokeeye dad badanna ku dhintaan kuna dhaawacmaan rajadii dowladnimadana sidaas uu ku baabiyo ayuu yiri haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon waxaan qabaa in aan u wada istaagno sidii aan uga hortagi lahaynay himilooyinka wada foosho xun ee farmaajo rabo in uu ku foolxumeeyo Soomaalinimada una marno wada kasta aan ku xaqiijin karno inaan iska dulqaadno madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo si kastaba ha ahaatee xilibaankani ayaa ka mid ahaa 15 xilibaan ee laga mamnuucay golaha federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka xilibaankan ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin dhaqamada xun ee uu la soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo ku sii dhow laba bilood in uu ku joogo sharci darro fila Soomaaliya dhinaca kale shirka birida la filayo laba ka mid ah shuruudihii Dani Axmed Madobe oo la aqbalay kana guuleystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaad ee farmaajo beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib ku guuleysatay in shir isugu keento madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedada shirkaasi oo maalinta birita ahi ka furmaya afasyone sida ay ogaatay calansida media isla markaasina ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedada shirkani ayaa ah mid aan rasmi ahayn wuxuuna hordhac u yahay shirka wadatashiga qaran ee looga doodayo arrimaha doorashooyinka shirkani ayaa imaanaya iyada oo la aqbalay laba ka mid ah shuruudihii adkaa ee ay wateen madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland kow ajendaha shirka Axmed Madobe iyo Dani ayaa doonaya in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadlo ajendaha shirka qodobkan ayaa muhiim u ahaa Dani Axmed Madobe oo doonayay in ajendaha lagu soo daro weerarkii ay ciidanka dowladda 19 Febraayo ku qaadeen dibadbaxayaashii Muqdisho iyo in musharaxiinta madaxweynaha waxay doonaysay in laga hadlo kaliya arrimaha doorashada Dani Axmed Madobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda farmaajo iyo inuu saxiixo warqad uu ku sheegayo inuu wareejiyo awoodda maadaama muddexileedkiisii oo idlaaday laba goob joogayaasha beesha caalamka Axmed Madobe iyo Dani ayaa muddo ku adkaysanaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo dhacaya maadaama farmaajo aan la aamini karin wax kasta oo lagu heshiiyo ayaga oo sheegay inaysan aamini karin madaxweyne farmaajo waqtigiisa dhamaaday dhowr jeer oo horay oo ay beesha caalamka sameysay dadaalo ay ku dhacayaan shirar ay goobjoog ka tahay waxaa xagal daaciyay fila Soomaaliya taasi oo horseeday in marar badan ay guuldaraystaan dadaaladii wadahadallada sidaan xogta ku helnay shirka sabdiga oo birita dhacaya ayaa looga hadlayaa kaliya ajendaha shirka weyn waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaan doona wakiila ka socda beesha caalamka taasi oo ka dhigan in la aqbalay laba ka mid ahay
dalabyadii axmed madoobe iyo dani sidaasina loogu guuleystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee doonayo in aan marnaba doorasho la qabanin laakiin lagu qabto gudaha filla soomaaliya doorasho boobahi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid